dal kun baabay dal dulmugu dal dhibaato badan ka dhiiri dal degmo ay shal hiriyingu bay dhow iyo buur kaba oo lehdunkii kilometer laamiga isdan maraw yaan iska gudub kor lan seedo korna diisora go'doonka jirta lan seedo korna berdaliya ya go'doon dhibaato ka jirta iska yaan in seedo korna hadda un odayaalka dhaganka ene dad walaalaha in ML deegan haayeen ya iskoobsadeen ya iska dileen hadda taasiin seedo wayn walkal iska dhaaf in un intaasiin oo walaalaha un shal halin oo in shal gargaarno un dhaaf dheeniya ya ku deeri wayn walaas wali weelayhi wal dhibaato dalka ku jira oo ka habsadeen oo dhibaato oo meelo kale nahay kuma guuriyay oo uneenani mar dhalen dawladda federaalka wali ku codsadaan arrimaha ya ballan qaadi iyo ismaamul goboleed koonfur galbeed kama haseen in iyo wada shaqeyn ku soo biyaan hooliyada saada koonfur galbeed abaabul dhanba laawtay madaxweynaha abdasiis xasan laft gareen eeda maasi madii us arantaas madaxweynaha ka dhawaagi dardar gelin badan soo bi iska duwi ama ila raay muddo askar ciidamada iyo shacabki walbadan buraarjiyay iyo us andari walaayaha madu dadkii heegan ka jaraan wari sugaayna galan adag in dawladda federaalka haseeda oo dalku meel raay gobolad walaalahan degno deganada kale ee wala ku fududahay meelahan aruureyno bees nagadan koonfur galbeedana gatay in wiijigiisa dhagsi lan balaaw oo meel raay oo shacabki ileenga in suruunyi odayaalka dhanka ileenga in suruunyin amin imaalan wal dawladdiisa sugaayn marka weelanaha umada reer koonfur galbeed nool bi roogana midoobeen ku gohnaata in meel raay is dalsho horaysadan dal walba lan shee horaysada galmudug wal ku soo aragtay isteedada kale oo jiiran kanay la wal ku soo aragtay marka unoon weelin ku baahnaa inuu kanan ina dhatan in iska mashquul siyaasad aan la iska mashquulno reer aan la iska mashquulno meel raay way la faday in la ka mashquulo horumarada oo umadaha kale sidaa in uu un heesnaa in ku baahnaa wal oo meel raay u sagaalanka ilaa ku gudub inaa tadib in kanan aan fadaan ma baahnaa in dalka horaysana salaadi baydhow markada ku tabta diinsoor ka gadayto la koofada diinsoor markada ka gadayta isla meel raay uu kuna weel ku faday qas dheeran hooyta ay samay kor walaas bulshadan iyo ciidamadan iyo meel raay dawladan guud ahaan markay gacmays qabsadaan oo la dagaalanka khawaareysteen inuu isku jeesan markaas horumaradaas deerana nafta ilaahay qaade ilaahayna wal abuuri ilaahayna wal dil kor cid shakhsi aanu ka dil korto waxay ahaato dhibaatana meel raay si kasta la hakin kamilay ho ilaahay baa keen qorna wal waaye kubad baadas qulla iyo siibana ilaa ma kataba allah lana marka may baba eed aan ka bogaadi fadnay oo aan kuma hanaqaan madaxweyna iyo xukuumadiisii dan qaranba marka mayba barnaamijyadii oo hadda oo dardar geliyahayaan kuma hanaqaan haddana mayba ciidanka codsada fadnay in arrimo qas mayba halhaadada ji mayba umalayaasay in walaa arrimo gidaal ji timahaya mayba ku codsada lahaynay in arrimo qas mayba la dardar geliyay dadka deegaanadan roogan dhibaatooyin badan ya arrintan iyo ku qabaan ya mayba dadkan ka haayaan nabadiidka iyo culaysada badan ka haayaan degmooyinka sida marka mayba waajid iyo marka mayba diinsoor iyo ka mayba meel arrimo qas xadheer kuma iyo dhowr sano ayaa marba ana qabateen saarinyo bakool sadaas oo kale bay mayba iska hirinyin marka wadooyinkii aan bahirhirin umuddi marka mayba umuddo mayba banaqdeen tum ishan sanad tum ila xadiisan ka dambeeyta anoo hadda geey ka dhaladaya mayba ka tabar galahay us oo dawlad marba an arag marka an malayay in dawladdiiba intaas la eeto marka mayba ciidanka oo sadafadna in arama qas mayba la dardar geliyo waan la daadijiyo misal hadii dijiyo marka ciidamadan un mayba barqahayna oo deegaanadan koonfur galbeed un ciidamo badan qoraan ka mayba ka dhagan ka ahaan oo dad badan dhalinyarada la qori heeyadaha qiibasha kala duwan oo ciidamada ka jiraan marka gobolo kale xaahureeyahay oo Soomaaliyeed maana ma ku humiyini mayba unun markaana Soomaaliyeedu oo ku codsad lahayn in unun markaana nin gurmudu marka mayba deegaanadan la isla xureey oo adigu marka mayba Soomaali oo dhan marka adigu imaana bay deegan gooni ilaa imahaysadu gaar ahaan deegaanadan koonfur galbeedna ciidanka habsidi meelaha isu haddana ka qulqulahaayo mise haraadishay haddana marka baa haasi galahaayo iyo ku mid ay marka mayba ciid marramaad imarsidaa xukuumada mayba iyo madaxweyne anka sare ee federaalka ee dawlad goboleedka koonfur galbeed marka mayba ku codsadaan in oo arrimoos la dargeliyo oo mudas dhabaatooyinka haystoon la dulqaado tan qodiyaasha dhaqanka koonfur galbeed arintaas eedahan dhawaayeen way gelin badan oo bulshada jeena ka soo biyeen bulshadana alxamdulillaahi diyaar aan inta arintaas hadii dhalinyarada hadii odayaal iyo hadii gabdho ay id walba diyaar aan inta howlgalkaas in koonfur galbeed wajishay la maad ka bilaawada id walba diyaar aan inta eedahan dhawaayeen wiil boolhan iyo daayeen
مرة دي بلشدي انتهى انت الحمد لله إن إذا ما تجرب كسيد ماركته هو الجلكاس ساعات يبل هل بالله ولا يسجان ما علت كله هذا ماركته جرتو مجرتو وأي قلنا ماركته أضياء شباب ودم برلامش كاس ما يلنا هداي هذا إذا هم لو عيان أضياء شلفت تيتيو ما يتيارن هنا ما دام هول قبك هول قلكو ماركت دلنيارة ماركت أضيار كان إذا ما كيف قلايان ملبو شد ماركت تولوين كي أني والماركة لني كسان دباتي كدي نفتي والكياب أضيار كما يتيارن هنا أني إذا ما دلدقال